وفدي وهو قامن يقدو مياه هيدا مارين تمسيبوين كقرن كصوماليه دي صدمة محمود معلن عبدالله هي مانت قاري مغالا دا قال كعيو يحرنتو قبل كمدوك وزيرو إلبانو كترسن قل مدوك قدو مياه قبل كمدوك مامول كدقمة دا قال كعيو يقيباها كل دوبان يبلشدا هي وفدي قدو مياه كسودو ويقرون كدياردها مغالا دا قال كعيو وحانا سعودال كي سكوه ليا أغاسمها قودة وزارة دا قرقار كي مارين تمسيبوين كقل مدوك محمد عبدالله وجيت كوفديغا قدوميها وو غاري غالك عيو اياه وكور غالي دا حالة دا بنها دنمو يكجر تام غالة دا انو قبجو كا هادو قيبين تا ديغ غرغارة او لغارسين يو بغلال دنيرا وحانا سيدو كلم غالة دا غالك عيو و قدوميها شير دك ديغا كلا قادن دونا هايداها كشاقيا عريمها سمافالكا كاسو اللوغا هادلا يو ديار غرو غار روب كا قوغا يو عبسيدا لغا قبو دادت كدشا ما داما غالك عيو هوري سامين اي ووسو غارتي حالة ديال نينو قدوميها قبل كمدوك وزيرو حلبانو قدومي كوحيجينكا غالكا عيو يو الرادة هاوينكا يا شاقي ان إمانشاها قدوميها إمغالادة غالكا عيو يا دو سودوين ايان ونسو غاري حل باهي وينلو قبي قدومي دي باهي دا فرد امبا لغو وضا حل دونا ويكو باهنا دماشان إمانتكا باهنا رجوين ان شاء الله كريم وح... او ترابدان انان اسلا ماليق دونا اسلانا عرك دونا ان شاء الله كريم وحان كلان هاي وركو مانتا وا سودوين وحان كلان ها سودوو gobolkaaga ku soo dhawow gobolkaaga midug ku soo dhawow anagana waxa kugu soo dhaweynaa runtii gacmo furan kaamil inayeen ada iskale waxay baahayaan waa ka sheekaysan doonaa hadii gudoomiye waxa leeyahay soo dhawow gudoomiye war badan meeshan kama furna laakiin xilli waxa ku soo aaday abaar waqtigu dheer yahay laga soo baxay oo dadkii ay diiftii dhibaatooyii ay ka muuqato iyo xilli ay roobkii ay bilowdeen oo deegaankan waxa ku nool dad badan oo barakacyaala oo gudaha iyo gobolada kaleba intaba ka soo barakacay aad ay dadkaas ugu baahan yihiin in loo tago oo la kormeero oo la daryeelo agaasime maxaa cabdullaahi oo maasan yahay sida gudoomiyahan lagu soo simay aadaan uga bogaadinaynaa shaqada oo wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleed galmudug uu ka hayo dhammaan waxaa la agaasimeyaal soo dhawaada gudoomiye soo dhawow bulshadu sii sheegay dhageysanaysa warkoodaba runtii aad bay ugu baahnaayeen imaatinkaaga xilli lagu jiro roobab oo laga baqayo inay marar daawo ka dhacaan meelaha qaarkood sidoo kale daadadkii hore dhacay iyo arrimihii hore soo jireenka ahaa xalkoodii sii loo wax laskaga dhihi lahaa waxaan ku leenahay gaalka ay ku soo dhawow magaaladaadi weeye waa magaalada maaragtay dad runtii xadaariya ilbaxa ay degan yihiin intaani maaha bulshadii gaalkacyadu waa in yaroo matalaad macnihii ah oo emergency kugu soo dhaweysay waxaan ku leeyahay xilligii ugu habooneed aa imaadeen annaga adiga weli waa ku sugayna laakiin agaasime maxamed aa dhowr marno imaaday baahiyaha jirana ma daboolmi karta sida lagu wadaa haddee soo dhawow qayb qayb iyo guudguud iyo gaargaarba bulshadan inay kuula hadlaan oo kuula xisaabtamaan oo kuula sheekaystaan ay rabaan waxqabadkeedana waa lagaa rabaa gudoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma maxamuud macalin cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa ka warbixiyay socdaalkiisa magaalada gaalkacyo waxaan nagula sheegay aniga waa markii ugu horreysay sidii la ii magacaabay laakiin inay dad badan oo mataqaana barakacyaala ay mataqaana ay joogaan marka barakacyaashuna waxay u nugul yihiin in haddii xilli roobaadku maadaama aysan meelay ku hoydaan oo fiican aysan lahaynin in dhibaato ka soo gaarto marka hooy iyo waxyaaba noocaasa ilaa 300 oo qoys loo diyaariyay ayaan u nimid halkan runtii inaan ka qaybino waxaa kaloon u nimiday inaan runtii xaaladda aragno inaan idinla joogno inaan idin dhegaysano dabcan saas sheegteen waaye hay-adda maalinta masiibooyinka markii ugu horreysa maaha anay tahaa markii ugu horreysay laakiin magaalada gaalkacyo xilligii la imagacaabay 2022 waxaan u malaynayaa sanadkaasoon dhammaaninaa magaalada gaalkacyo lasoo gaaray ilaa iyo haddana waa la soo gaaray laakiin anigay igu soo horreysa waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii gob oo runtii aan ogahay shaqada ay hayaan waana jeclaa runka shaqadaas inaan dhihii ku soo arko aad iyo aad waxaan kaga mahad celinayaa dadkan deegaankan waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a inay iyagu isku tashadaan dabcan waxaa la rabaa hay-addaanu ma jiri jirin hay-ad soomaaliyeed oo saa u shaqayso oo runtii dadka abaabusho annaga waxaa nagala rabaa kaliya inaan eeda abaabulno maahane xoolihii iyo xooggiiba idinkoodan ku jira abaabulkiiyaan idinkugu nimiday inaan idin abaabulno inaan wara qodanno insha allahu tacaala waan idinla qodi doonaa dhulkan waxaan ognaa dhul oo mataqaana oonka iyo waxyaabaha noocaasa biyahan hadda aan ka baqayna maanta biruwa u baahnayna
marka inaan waro iyo sidii loo qodi lahaa iyo meelaha laga qodi lahaa inaan isla ogaano inaan ceelal waxaan heli karno soo keeno annaguna aan isku tashano dawladda dhexe iyo hadana iyo dawlad goboleedka labadaba ay iska shadaan waxa karantooda warbixinta aan ku haynaa magaalada Gaalkacyo inay biyo degan naqato roobkii hadda inuu biyihii hadana dhibaato ugu hayaan Gaalkacyo waa runtii dhibaato weyn waxaan aaminsanahay dhulkii loogu talagalay in la deegaameeyo marka arintaasna san qorshe uga yeela lahayna maayirka iyo gudoomiyaha gobolkaba hay'addu wax allaale wixii ama international ka soo qaado ama dawladda dhexe ka soo qaado diyaar waay laakiin dadka deegaanka waxaa la rabaa inay go'aamo qaataan meelaha biyo mareenka dadka laga sikiyo aadan calaam tv ga shabeelle muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah